soo dhawaada saaxiibayaal meel kasto aad joogtaan halkan waa jeenalka dabagalka wararka oo 18ka bisha 3aad sanadka 2023 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa kamida xaaladda magaalada Loosacaanood oo aad u kacsan iyo faahfaahinta dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal culus oo dib kaga qarxay magaaladaas iyo Soomaaliland oo sheegay shalay aad la kasoo saartay dagaalkii maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in indhaha aan laga qarsan karin waxa ka socda Loosacaanood oo Puntland oo shaacisay sababta ay ku diiday shirka golaha wadashiga qaran xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku geeriyooday Muqdisho ee qaybta dambe ee warkeena aan ku falanqeyn doono warbixin ku saabsan maxkamada ICC ma soo xiri karto Faladamir Butin intaas saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka channelka dabagalka wararka aad iyo aad ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share kare oo la wadaag saaxiibada adku ma asan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawaa channelkan haatanna anad ku rajay wariyeena oo ino soo gudbinaya wararka si oo faahfaahsan aad baad u maasan tahay halkan waa channelka dabagalka wararka daawadayaal haatanna waxaan u sii aan baqadeena qodobada maqsheen oo faahfaahsan warar dheeraad ah waxa uu ka soo baxay dagaal culus oo dib uga qarxay Loosacaanood halka Soomaaliland ee sheegasho la yaab leh ka soo saartay dagaalkaas faafayna dheeraad ayaa ka soo baxay qasaaraha ka dhashay dagaal markale dib uga qarxay magaalada Loosacaanood oo ah xarunta gobolka Soolkaas oo u dhixiyay ciidamada Soomaaliland iyo kuwa dadka deegaanka dagaalkana waa mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay dhowr jiho oo duleedka magaalada waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan saraakiil oo hadashay ICC ayaa shaaca ka qaadeen in ay qabsadeen gaadiid dagaal sidoo kalena ay la wareegeen fariisimo ay ku sugnayeen ciidanka militariga Soomaaliland dhanka kale wasiirka gaashaandhiga Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Cataaye oo shir jiraad uu qabtay warbaahinta ayaa ka hadlay dagaalka cuslaa ee ka dhacay duleedka Loosacaanood gaar ahaan aagga xerada Goojacde Cataaye ayaa sheegay shalay yaab leh ka soo saaray dagaalkaasi wuxuuna sheegay in ciidamada Soomaaliland ay ka hortageen weerar laba jiha oo lagu soo qaaday wasiirka ayaa ku eedeeyay dagaalka ka dhacay duleedka Loosacaanood in ay soo qaadeen ciidamada Puntland oo kaashanaya koox argagixisa iyo kuwa nabadiida ciidanka qaranka Soomaaliland ayaga oo ku sugan aagga bari fariisimaha Goojacde waxaa ku soo weeraray ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaga oo ka soo weeraray laba jiha ayuu yiri wasiir Cabdiqani Cataaye sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidanka Soomaaliland ay dagaalka ku qabsadeen 15 oo qori laba gawaari oo dagaalka sidoo kale ay gacanta ku dhigeen 20 meeyo maxabiisa sida caadada ah ee ciidamada Soomaaliland oo ay ka guuleysteen cadaw oo waxayna ka qabsadeen sanad military laba gaadiid oo dagaalka waxay qabsadeen 15 qori iyo maxabiis ka badan 20 meeyo ayuu markale wasiirka gaashaandhiga Soomaaliland yiri ugu dambeyntii wuxuu aanbalay u diray ciidamada militaryga Soomaaliland ee aatan ku sugan jiida hore ee dagaalka wali ka soconaya magaalada Loosacaanood waxaan halkan ugu aanbalaynayaa dhammaan ciidamada oo aan u rajaynayo mar walba inay cadawga ku guuleystaan ayuu yiri wasiirka docda kale saraakiil oo hadashay SSC ayaa shaaca ka qaadan inay qabsadeen gaadiid dagaal sidoo kalena ay la wareegeen fariisimo ay ku sugnayeen ciidamada militariga Soomaaliland si kastaba Loosacaanood ayaa muddo ka badan bil waxaa ka socda dagaal qaran waxaana lagu guuldareystay in la sameeyo xabad joojin kadibna ay wada hadlaan labada dhinac dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxa uu sheegay in indhaha aan laga qarsan karin waxa ka socda Loosacaanood madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ka hadlay dagaalka magaalada Loosacaanood ka socda muddada ka badan halka bil Xasan Sheekh ayaa sheegay in aanan indhaha laga qarsan karin dagaalka socda oo u dhexeeya ciidamada Soomaaliland iyo kuwa deegaanka SSC kaas oo uu ka dhashay qasaar xoogan waxa socda raali kama nihin wayna gubayaan oo aan raali ka ahayn kuna faraxsaneen oo ku qanacsaneen dadka dhimashadiisa iyo dhiiggiisa daadinaya waa naqusayaan ayuu yiri madaxweyne Xasan madaxweynaha ayaa waxaa kale oo uu tilmaamay in qadiyadda meesha taalla ay tahay waxa guud ahaan qusay Soomaaliya isla markaasna loo baahan yahay in loo wada istaago wax ka qabashada arrinkaas arrimaha meesha yaalo waxba igama gelin ma dhihi karno waa naqusayaan qadiyadaha meesha taagan waa naqusayaan hal la wada fariisto oo hal la wada hadlo ayuu yiri waxa uu sii raaciyay dalkiisa dadka dhintay ee Soomaaliyeed oo qaaliga ahaa waxaa cadeynayaa inaan aad iyo aad uga xunnahay ogana xanuunsaneyna waxaanu ku baaqaynaa nabad ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii sheegay in mushkiladda ka taagan magaalada Loosacaanood ay tahay mid siyaasadeed oo u baahan
in miiska wada hadalka lagu xaliyo. Dadka deegaanka jooga siyaasad ayay isku hayaan, wax kale oo ka dhexeeyay inay jiraan maqabo, sida taariikhdii hore inoo soo martay dadka Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeyay oo siyaasad aqlaacatay qoorta isku gelisay, ayuu yiri madaxweynaha. Hadalka Xasan Sheekh ayaana imaanaya xilli uu mar kale dib u qarxay dagaalka magaalada Lascaanood ee gobolka Sool, kaasoo si gaar ah uga dhacay aagga xerada Gooja Cadde ee duleedka magaaladaasi. Si kastaba, dagaalka oo socda muddo ka badan hal bilo ayaa waxa ilaa iyo haatan muuqan in fafaalo ay ku qaboobi karto shaqaaqadaasi kadib markii ay burbureen waawaan iyo dhexdhexaadin laga dhex waday labada dhinac oo isku haya magaaladaasi. Geesta kalena xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku geeriyooday Muqdisho. Allahow naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku geeriyooday xildhibaan Maxamed Maxamuud Siise oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo 14 sano ka shaqeynayay dowladnimada. Xildhibaanka oo waayadii dambe xanuunsanaa ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada caasimada ee Muqdisho. Xildhibaanka oo waayadii dambe xanuunsanaa ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah eeladiisa. Sidoo kale waxaa geerida ku timid marxuunkan ka tacsiyeeyay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe oo horaala soo saaray. Guddoomiyaha ayaana tacsi tiraanyala u diray ehelka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee geerida ku timid Allaho naxariistay xildhibaan Maxamed Maxamuud Siise oo goor dambe ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay marxuunkan uu ahaa haliyey waqti badan geliyay dowladnimada, isagoo alla uga baryay inuu jannadiisa firdowsa ka waraabiyo samariyo imaanna ka siiyo qoyskiisa, xildhibaanada golaha shacabka iyo guud ahaanba shacabka. Waxaan murugada iyo xanuunka la qaybsanaya qoyska, ehelada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid Allaho naxariista xildhibaan Maxamuud Maxamed Siise oo ku geeriyooday Muqdisho, ayuu yiri. Dhankeeda, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Sakiiye Xuseen Axmed oo hadasha geerida xildhibaanka ayaa sheegtay in dadkiisu uu soo shaqeynayay muddo 14 sano. Waxay sidoo kale ugu duceysay inuu ka waraabiyo Jannatu Firdows Samariye Imaan uu ka siiyo dhammaan ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay. Sidoo kale waxaa ka tacsiyeeyeen xubno sarsaro ka tirsan dowladda oo ay ku jirto wasiirka wasaaradda haweenka Khadiija Maxamed Diiriye oo ay isku heebyihiin xildhibaanka. Muddo 14 sano ayuu dalkiisu u soo qidmeeyey. Allah ayaa naga jeclaaday, Allaha u naxariisto, marti la jecelya Allah ka dhigo. Sida uu dalkiisa iyo dadkiisa ugu qidmeyn jiray malaa'igta ha ugu qidmeyso, ayay dhammaantood ugu duceeyeen xubnaha ka tacsiyeeyey geerida xildhibaan Siise. halka dowladda oo diyaar nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararka. Puntland waxa ay shaacisay sababta ay ku diiday shirka golaha wadatashiga qaranka. Magaalada Beendhabo waxaa lagu soo gabagabeeyay shirka wadatashiga qaran ee Soomaaliya, halkaas oo laga soo saaray warmurtiyeed. Madaxweynayaasha 4 dowlad goboleed oo uusan ku jirin kan Puntland iyo madaxweynaha dowladda federaalka ayaana ka qayb galay shirkaasi, waxaa la isweydiinayaa maxay Puntland ku saluugtay shirkan. Maxamuud Ciidid, wasiirka warfaafinta Puntland oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in sababta uga maqan yihiin ay tahay wadatashi la'aanta ay dowladda federaalka Soomaaliya ku sameysay dhammaan heshiisyadii lagu saxeexay shirka golaha. Tusaale, wuxuu soo qaatay shirkii ugu dambeeyey ee Puntland ay qaadacday qaar ka mid ah qodobadii ka soo baxay madaxweyne Saciid Daniina uu diiday inuu qalinka ku duugo. Federaaleynta dastuurka iyo xadeynta awoodaha dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa ahaa labadii qodob oo ay walaaca ka muujiyeen. Dowladdu waxba nagama weydiin labada qodob iyadaana hoosheeda iska wadata. Waa wax lala cararayo, meel marin haddaad maqasho waa wax aan wadatashi galeynin, ayuu yiri wasiir Cidiid. Si kastaba, shirkan lagu soo gabagabeeyay Beendhabo ayaa madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed Galmudug iyo Hirshabeelle loo xil saaray in ay xal ka keenaan tabashada ay qabaan maamulka Puntland. Waxaana la filayaa inay xubnahan la kulmaan Saciid Cabdullaahi Dani oo haatan ku maqan safaro uu ku marayo dalalka Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Haddaba maxaa ka mid ah qodobada la isku hayo? Mid ka mid ah qodobada xasaasiga ee Puntland walaaca ka qabto ee kala xadeynta awoodaha, wasiir Cidiid intii uu waramayay wuxuu gooni uga dhawaajiyay qodobka ah wadaaga kheyraadka. Kheyraadka waa la wada leeyahay, waa in laga wada tashto oo baadka dhuulka iyo tirada dadka ku nool goobta intaba lagu wada xisaabtama, ayuu yiri wasiir Cidiid. Shuruucda shidaalka ayuu sidoo kale sheegay in dowladdu aysan kala tashan dowlad goboleedyada iyadoo gashay heshiisyo caalami ah. Wuxuu kaloona dhaliilay hay-adaha Soomaaliya u qaabilsan shidaalka isagoo
ku tilmaamay inaysan awood u lahayn shaqada loo eegmaday. Qodobada kale oo ay ka mid yihiin heshiisyo isgaarsiineed oo ay dowladdu gashay iyo shuruucda amniga oo uu ka mid yahay kan la dagaalanka argagixisada, ayuu sidoo kale tilmaamay cidiid inaan wax tala ah laga weydiin dowlad goboleedka Puntland. Mar uu ka hadlayay amniga ayuu tilmaamay in aan xoogaha amni ee la xiriira ammaanka Puntland oo aysan dowladdu la wadaagin hay-adaha amniga ee Puntland. Cidiid ayaana sheegay ciidamadii ammaanka ee Puntland qeybo ka mid a waxa ay ka dagaalamaan ilaa ceel dheer ilaa xarar dheer si ay al-shabaab dalka uga xoreeyaan, dowladda dhexena in ay xoog xitaa siiso oo ay tiraahdo kuwii baxsadka halkaas ayay marayaan xataa ma oran karto, ayuu yiri wasiirka xilli uu ka hadlayay qodobada sida weyn ay wax uga tabanayso Puntland. waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaan u eegaynaa maxkamadda ICC ama soo xiri kartaa Putin. garsoorayaal ka tirsan maxkamadda caalamiga ee dembiyada ayaa dabayaaqadii maalinimadii jimcaha soo saaray warqad xariga, taas oo ku wajahan madaxweynaha ruushka Vladimir Putin iyo weliba komishinkiisa u qaabilsan xuquuqda caruurta. bayaankan ay soo saartay maxkamadda ayaa ku sheegtay in laga shakisan yahay dembiyada dagaal oo ah in caruur si sharci daraa looga tarxiilo Ukrain lana geeyo Ruushka. waxaa jira sababo macquula oo lagu aamino in madaxweyne Putin uu qaadayo mas-uuliyadda dembiyada shaki ahaaneed ee musaafuriinta, ayaa lagu yiri bayaankan, iyadoo intaa lagu daray in lagu eedeeyey inay dhacday tan iyo markii uu bilowday duulaanka buuxa ee Ukrain bishii Febraayo ee sanadkii lasoo dhaafay. ICC ma soo xiri kartaa Putin? Haddaba maxkamadda dembiyada caalamiga ah waxaa loo aasaasay inay dacwad ku soo oogto oo ay cadaaladda horkeento kuwa mas-uulka ka ah dembiyada ugu xun, xasuuqa dembiyada ka dhanka aadanaha iyo dembiyada dagaalka. maxkamaddu waxay leedahay xukun caalami ah, waa maxkamadoodii ugu dambeysa oo soo farageliso oo keliya marka mas-uuliyiinta qaranku aanan dacweyn karin ama aanan doonaynin inay dacweeyaan qofka dambi lahaa. ICC ma lahan awood ay ku cirto tuhmanayaasha, waxayna awood u leedahay oo keliya in ay galaangal ku yeelato wadamada saxiixay heshiiska lagu dhisay maxkamadda. Ruushku kama mid ahan saxiixayaasha heshiiska, sidaasi daraaddeed Vladimir Putin ama mas-uulka kale midkoodna lama dhiibi doono. dabcan Putin waa madaxweynaha Ruushka. ICC waxa ay ku tiirsan tahay wadamada caalamka si ay gacan uga geystaan soo qabashada iyo ugu wareejinta tuhmanayaasha xarunta maxkamadda ee Heeg. Ruushka ayaana ku celceliyay inayna aqoonsaneen maxkamaddan wax macno ahna aanan ugu fadhin warqadda ay soo saartay, iyadoo hogaamiyihii hore ee Ruushka uu aad ugu fogaaday inuu isbarbardhigo waaranka lagu xirayo Vladimir Putin iyo waraaqado musqusha, isaga oo ula jeeda in ay isku qiimo yihiin warqadda saxarada layskaga tirtiro. ninkan oo madaxweyne ka soo noqday Ruushka intii uu dhexaysay qaar ka mid ah xiliyadii Putin, kadibna muddo dheer soo hayay xilka ra-iisul wasaaraha, ayaa si weyn u hadalhayay oo taageersanaa dagaalka Ukrain. maxkamaddan ayaa sanadkii 2009-kii warqaddan oo kale u jartay madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar al-Bashiir, taas oo ku guuldareysatay inay soo xirto warqadda xabsiga ee al-Bashiir oo dhowr jeer la cusboonaysiiyey, ayaana waxba ka soo kordhin. waxaana lagu qiyaasaa in intii u dhexaysa 2009-kii ilaa 2016-kii inuu galay in ka badan 70 safar oo uu ku kala tagay 22 dal, kuwaas oo badankooda ahaa kuwa aan saxiixin heshiiska. balse waxaa sidoo kale ka mid ah dalalkan waddanka Kenya oo isagu qudhuysa dacwad ay kaga socdeen maxkamadda qaar ka mid ah hogaamiyaashiisa, wuxuuna dalkani iska dhaga tiray dalabka in al-Bashiir lasoo qabto, isagoona si nabdoon uga laabtay. al-Bashiir ayaa sidoo kale sanadkii 2017-kii booqday dalka Itoobiya, wuxuuna kuna la qaatay ra-iisul wasaarihii xilligaas Itoobiya xeelamarin Desalegn. bare jaamacad oo ku taala waddanka Ingiriiska oo falanqeeya arrimaha siyaasadda caalamiga ayaa sheegay in tani ay tahay wax aan macquul ahayn in mustaqbalka dhow ay walwal ku abuurto Putin. ICC waxay ku tiirsan tahay iskaashiga dowladaha si ay si dhab ah u xiraan dadka. dowladda Ruushkuna ma ahan mid iskaashi ka sameynaysa arrintan, sidoo kalena ma ahan mid saxiixday heshiiska Roma ee lagu abuuray ICC, ayuu sii raaciyay. balse waxay dhibaatooyinkan u abuuri doontaa mustaqbalka Putin wixii hadda ka dambeeya, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. gudahana daawadayaal wanaagsan, warkii oo aad kala socoteen dabagalka wararka fadlan daawada qayb ka noqo saaxiibada janaalkan alaaba ka helo xogii ugu dambeeyay gudaha dalkii caalamka. aragtidiina halka oo soo noogu reebo muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina laagtiina dhiirigelinayeen oo tahay waana ku mahadsantiin daawashadii la socodka warka janaalka dabagalka wararka.